saxariga qiriq baadal isku haya oo arkaysan wadaadii ku dagaalamayaan social media wax ka socda. Umar ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi man lam yuqirra bil haqq aqarra bil batil, nikan haqq u garaabin wuxuu u garaabo oo diin ka dhigta shay baatila, waman lam ya'bud ar-rahman abada ash-shaytan, Allah ar-rahman ninkan caabudina wuxuu caabuda shaytan. Nabi Ibrahim baa u sheegay aabihi, ya abati la ta'budu ash-shaytan inna ash-shaytana kana lir-rahman asiya, haddada Allah ku abuuray kaliya caabudu weydo waa Allah baa geedad caabudi dhagaxya daba fariisan idi abu tuyni ala khairi abudu baa daba istaagi waa dad rimiye tahay dad rimigaal iska dhageysana baarlamaan baad caabudi iyo qaanun iyo dastuur wax loog yahay wey diinta idinka laydin soo dejiyay barta idinka laydin soo dejiyay idinka ku barakoobaya Allah idinku karaameeyo barta naf iyo maalba waxaad ku bixin kartaa in la dabaqana ku bixiya ma qiimatu almar'i illa fi mabadi'ihi la almal yabqa wala alqab wa rutab yaani waxaad ku qiimeysan tahay mabda aada warkuwa waxay raban hadda inay dunida mariyaan ragu sidii dameeraha sufulo way wada oo urra u sameeyso dhaqaale lagu bixin oo in laga dhaadhciyo la raba idinkuna diinkiina nadiifta ahaa ee ilaahay idinku barakeeyay karaamada wa innahu ladhikrun laka wa liqawmika wa sawfa tusalun inna allaha yarfa'u bihadha alqurani aqwaman wa yadau bihi akhariin meesha kitaabka quraanka dhigtaan unbaad dhigantihiin akhriya adunba kutashada la xawal buu xaydhan soomaaliye shilalka isdhagto he yaa lagu qalaa iyo shabeelku cunaa waan maqli jiray ma qanad yaa laba maama isgaliyana ma garanahay almuhim oday waayelka muxuu leeyahay dhiga nin walba meeshu ahayay waa arkay ayada korbayda ka sheegay oday waayel oo xoolo badnaaba iyo markuu arkay inuu sii socdo oo ay tii geeriyad hayso iyo wuxuu damcay xoolahi inuu bahdi yarayd u badiyo geeli iyo adhig iyo lo'd iyo inuu iskala maago baheb laayay intaasan siiyo dhahan uu ka xishoodo kaartu markuu wuxuu degay xoolahi ugu badiyo intuu rabay inta kaan uu ku qadiyo wiilashu ku xanaaqsanaa iyo baahweynta raggeeda iyo kuwa xoogo uu yar griibsanaa buu damcay inuu meesha ka saaro wuxuu yidhi iqaado geedka ay dhiga 12 wiil uu dhalay baa yaa duqi qabato qaad xaggaa la geeyay idhiga buu markii meeshii la geeyay nin walba meeshu yahay waa arkay hayay ninkii si tartiib ah aabanay ii qabtay ninkii xiniyaha ila booday iyo ninkii lugta si xun u qabtay kulli waa arkay halay dhiga buu hebel boqol baan sii hebel adigu nin fiican ba ma tihid ba waxba kuma siidi almin kitaabka quraanka nin walba meeshu hayo aakharu ka heli doona adduunkana wuu ku duloobi doonaa hadduu ka soo baxa kaalintiisana uu ku karaamo sharaf iyo majdi iyo cizu ka heli doonaa aw laba uun kala doorta nidaamka gaalada ay wadaa inaad hor booddo sida hadda aad u socotaana sida muuqata ilaahay inuu idin daba qabtaba mooye caamada iyo masaakiinta miyiga kama laakiin dadkiin reer magaalka sheegeenayay hadda waxaad maraysaa inaad tidhaahdaa gaalnimada in la ilaaliyo oo dowlad dimuqraadi calmaaniya la ilaaliyo waa maqsad min maqaasid ash-shari'a bay maraysaa halkaasay taaganta kufri ka weyn oo wadaad ku hadlo weligay ma maqal wadaad soomaaliyeed oo kufri ka weyn ku hadla hadalka ka hor ma arag ninkii reer koonfurida haystay baaba dhaamayba ee oran jiray wuxuu ahaa calmaaniya calmaaniya juziya ninkii feermayn jiray cali wajiis waxaaba soo baxay kuwa leh calmaaniyadii iyo dimuqraadiyadii iyo dowladdii farmaajo in la ilaaliyo he maqsad min maqaadi ash-shari'a waa sugahay wuxuu odayhi sadaqada cuni doono saansaankeedaan gartaa 2007 marka la fadlinayay in halkaa lagu dambay waa ii muuqatay nin baa laga sheegay waxaan dhaad la qabtay ku gartay yaad madax dhiigahaya ku garatay buuri madax dhiigahayo anuma dhaadta loo qabtay baan arhi tan miya ahaa ima soo gasho ani isii baatiraanaa rabe wiilkay dhashay markuu noqday canjool aan waxba iska celin oo daciif ah oo madaxa lasoo harsado isagoo dhiigahay uu ku yimid kugu soo ooyey
baalada waalo wiilkii wiilkii iga cil maani kaani gabadha lay keenan tan dhunkeeda fiiriyay aratan ima soo gashay wiil geel la shubaa ama wadaan jiida ama ragsiga dhacday lama isaga dhaafto adaa ku fariistay maxaad ka faayiday wuxuuri baad la qabtay waxaan ku gartay he yaa dafuur dhiigaya ku garatay buu wax la hubo weeye ninka kitaabka ilaahay iyo ahalkiisa ka carara inuu waaga dambe xambaarsanay dameer baktiyey oo sida durshaankii uu xaruulal noqon xaqiiqo weyn iska ilaaliya ha ku afoobin diinka sibcan u barto.